madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu la kulmi doono madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Mike Pence iyo xogayaha arimaha dibadda Mike Pompeo wax yar kadib markii uu warbaahinta u sheegay inuusan la kulmi doonin saraakiishaasi. Hadalka uu sida aan ku talagalka ahayn u yidhi madaxweyne Erdogan ayaa ahaa inuusan shakhsi ahaan ula kulmi doonin Mike Pence iyo Mike Pompeo marka ay tagaan magaalada Ankara, ayaa ahaa hadal u muuqday bahdil. Master Erdogan oo markaasi la hadlay saxaafadda ayaa sheegay saraakiilka ka socota Mareykanka ay la kulmi doonaan oo kaliya saraakiisha reer Turkiga ay isku darajada yihiin, halka uu isaguna la kulmi karo madaxweyne Trump oo kaliya. Madaxweyne ku xigeenka Mareykanka oo si dabacsan uga fidciyay hadalkaasi ayaa sheegay in si kastoo ahaataba uu tagi doono magaalada Ankara ee caasimadda u ah dalkaasi Turkiga. Hase yeeshee, xoogaa yar kadib, agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee Turkiga ayaa shaaciyay muuqaal muujinaya Master Erdogan oo warfidiyaanka u sheegaya inuu la kulmi doono labada sarkaal ee ugu sarreeya wafdiga Mareykanka. Sidaasi awgeed waxaa iska cad in xurguf diblomaasiyadeed ay ka dhexaloosan tahay labada dal, balse dalabka Mareykanka xabad joojinta Suuriya ee saraakiisha Mareykanka la tagayaan Ankara ayaa weli kasii caraysan doona Master Erdogan, maadaama uu horeyba ugu gacan saydhay arintaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa wacad ku maray in waddankiisu uu sii wadi doono howlgalka militari uu ka bilaabay waqooyiga Suuriya ilaa laga hirgelinayo ujeedadiisa ah in aag nabadoon laga sameeyo dalka halkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, Warkaystar TV.